wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ah in la helo adeeg gaadiid oo badqaba isla markaana daraansan mas'uuliyadda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka saaran ilaalinta nafaha shacabka iyo hantidooda loona yareeyo khasaaraha faraha badan ee ay sababaan shilalka gaadiidku waxay ku wargelinaysaa dhammaanba gaadiidleyda waddanka in aanu kontaroolada dalka ka gudbi karin gaari aan la soo hubin badqabkiisa oo aan soo marin adeega hubinta badqabka ee gaadiidka kala duwan oo xarumo ku leh dhammaanba gobollada waaweyn ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeeddada hawshan laga leeyahay waxa weeyaan keliya in la badbaadiyo nafta bini'aadamka oo mas-uuliyad badan xukuumadda naga saaran tahay. Shilalkuna aad moodo baryahan dambeyna sii kordheen oo aynu ku weynay markaa nafo badan iyo hanti badan baynu ku weynay dad fara badanna markay ku waxyeeloobeen. Mar labaad markaa adkaynaynaa dhammaan gaadiidka dalka maraya ee waddooyinkeena markaa isticmaalaya si gaara markaa iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka iyo rkaabka qaada iyo gaadiidka hoos yimaadoo dhan dhammaantood inay maraan badqabka gaadiidka xarumaha lagu baadha inay maraan sidoo kale markaa gaadiidka hay-adaha caalamigu isticmaalaan iyo gaadiidka kale markaa isticmaalaan hay-adaha maxalliga si gaara iyagana waxaan ugu adkaynaa markaa inay iyaguna maraan badqabka gaadiidka oo soo hubiyaan gawaaridooda isla markaana ay soo qaataan markaa caddaynta muujinaysa inuu gaadhigaasi badqabo waddada mari karayo. Gaadhigaasi inuu badqabo caddayn buu u baahan yahay. Marka bahalaha muraayadda lagu dhejiya kuwa akhtarkaad arkaysaan waa gawaadhida shicibku isticmaalaan ama private vehicleska. Kuwa casna waxay noqonayaan kuwa gawaadhida iminka ganacsiga loo isticmaalo sida basaskan rakaabka qaada iyo ama gawaadhida xamuulka qaada ee gobollada u kala goosha. Waxaa lagu kala duwayay maadaama iyagu socodkoodu badan yahay ayaga lixdii biloodba hal mar bay ku waajibaysaa maadaama socodkooda aad badan yahay waana heer international adduunkuna kaga shaqeyno halka kuwa kaleba sanadkii hal mar. Lixda gobol ee waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta waxaa lagu sameeyey markaa xarun lagu baadho gaadhiga oo adeegii waa loo dhaweeyey qofki markaa gobolkaad joogto iyo degmadaad joogto dalka ka mida markaa adeegii waad ka helaysaa qofka markaa isagu mas-uuliyad dara sameeya markaa waa mirtan iyo shuruucda jebiya si aanu markaa naftiisa iyo nafta dadka kale wax u yeelin. Tallaabooyin adag baa runtii laga qaadi doonaa. Kontaroolada magaalada looga baxo markaa lama ogolaan doono gaadhigu inuu ka baxo. Sidoo kale magaalada dhexdeeda gawaarida ka shaqeynaysa iyagana laamaha ammaanka oo hubin doonaan cidda lagu arko markaa isagoon gaadhigaas aanu lahayn warqadii caddaynaysay markaa badqabka gaadiidkaas isagana markaa tallaabo sharcigu waafaqsan baa laga qaadaya. Gaadiidleyda waxa weeyaan iyo dadka gawaarida iskale inay markaa awaamirta.